press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. واو صاحب تلفكا ايفونكا كيبوردكيسا aad ayuu qurux badan yahay maxaa samaysay daawada diyaarto inaad ogaato sidaan u sameeyay daawo video waa tahay qiyaarta waxaan tegaynaa app store markaan tagno waxaan leenahay search waxaan qoraynaa chroma keyboard click ayaan ku siinaynaa sida aragtaan aniga wuxuu leeyahay open laakiin adiga wuxuu ku dhihi doonaa get aniga hore ayaa u download gareystay marka adiga waxaad samaynaysaa get oo ku dhaho get ayaa click siinaysaa passwordkaaga ama fingerprintkaaga ayaa isticmaalaysaa oo ku download gareynaya markuu downloadka uu kuu sameeyo waxaan tegaynaa settingka general ayaan tegaynaa keyboard again keyboards waxaan leenahay markaan add new keyboard waxaan dooranaynaa chroma keyboardka aan download gareysanay chroma markaan click siino automatic hore ayuu noogu soo qabanayaa haddii aan ku tuso markaasaa marka waxaa aragtaa inuu inoo soo qabtay keyboardkii waxaa haysanaa 3 option midkan waa flicker waa mid bowsiis ah haddii aad rabto slow fade away midka labaad ayaa dooranaysaa waa same color laakiin this one slow way haddii aadan boring ku noqoto kan waxaad dooran kartaa soo green ah aad ayaad u mahadsantihiin akhyaarta haddii aad ka hesheen tutorialka aad ku xisaab badan please subscribe the channel like and share